shirka wadatashiga ka soo qaybgaleen ganacsatada khudaarta iyo jaadka ee dowladda deegaanka Soomaalida. Isla markaana kulankan ay soo qabanqaabisay wakaaladda dakhliga dowladda deegaanka Soomaalida ayaa ka qabsamay xarunta deegaanka ee magaalada Jigjiga. Shirkan ganacsatada khudaarta iyo jaadka ee dowladda deegaanka Soomaalida ayaa waxaa ka soo qaybgalay mas-uuliyiinta ugu sareysa wakaaladda dakhliga dowladda deegaanka Soomaalida iyo mas-uuliyiinta jaadka iyo khudaarta dowladda deegaanka Soomaalida. waxaana shirkan ganacsatada looga hadlayay waajibaadka ganacsatada saaran iyo shuruucda looga baahan yahay jaadka iyo khudaarta. waxaana shirkani furay marayaha guud ee wakaaladda dakhliga dowladda deegaanka Soomaalida mudane Cabdulaahi Cabdi Aadan. waxaana hadaladiisa ka mid ahaa: waxaan marka hore idinka mahadnaqayaa kulankan aan isku nimid, inaad aqbashay yeelistaanadii inaan isku nimaadno. waxaan isku nimidnaa un kulli arrimo la xidhiidha ganacsiga iyo howlahaad ku jirteen ee ganacsiga wax dhoofinta ah, gaar ahaan jaadka iyo khudaarta. saan idiin sheegay, dowladda deegaanka Soomaalida isbeddel baa ka dhacay. isbeddelkaas oo runtii dhinaco badan taabanaya: ganacsigii taabanaya, arrimihii bulshada taabanaya, arrimihii siyaasadda taabanaya, tii maamulka taabanaya. isbeddelkaana waxa keenay baahi baa keentay. nidaamka jiray 10 sano u dambeysa wuxuu ahaa mid dhibaatooyin badan ay ka jiraan, islamarkaana saameyn badan ku yeeshay bulshada qeybaheeda kala duwan. taasoon dhihi karo ganacsatadu waxay ahayn meelaha u badan ay dhibaatadu ka soo gaadhay. dhibaatooyinkaas oo runtii saameeyey bulshada guud ahaan, gaar ahaan qeybaha bulshada sida ganacsatada, dumarka, dhalinyarada, oo keentay in nidaamkii jiray markaas uu noqdo mid aan sii socon karin oo meesha ka baxa. nidaamkaas wuxuu ahaa mid runtii qaabka u dhisnaa ku salaysan danaysi iyo shaqsi jacayl, oo aan ku dhisnayn danaha shacabka iyo maslaxada ummadda. si marka maadaama nidaamku isbedelay, xukuumad cusub baa dhalatay, kabinet cusub baa la magacaabay, maamuladii waa la dhisay, oo taasna aan dhihi karo fursad waxay inoo siisay inaan dib isku dhisno oon hay-adihii dowliga aan dib loo sameeyo, islamarkaana mas-uuliyiin ku habboon ay loo magacaabo amaba loo igmado. marka waxaa loo baahan yahay in ganacsata ahaan innaga kaalinta inaga aadan inaan ka qaadano oo ah inaan gudano waajibaadkeena saaran ee inaan cashuurtii si saxa u bixino. cashuurtan aan bixinayno waxay qayb ka tahay miisaaniyadeena, waxay qayb ka tahay adeegyadii bulshada ee shacabku ay helayeen, ee caafimaad, waxbarasho, biyo, jidada. haddii marka canshuurta aan bixinno, waxaad ogaataan inaan adeegyadaas ay shacabku heli doonaan. shacab markaan leenahayna waa dhammaanteen baa soo gelayna, cid walbaa qayb ka ah. qof walba muwaadina oo deegaankan u dhashay, deggan, ku nool, ayay tahay inuu ka qayb qaato. marka ganacsatada waxaa loo baahan yahay inay kaalintooda qaataan, in waajibaadkaa saaran ay gutaan si ay u helaan xuquuqdooda, loona ilaaliyo yacni xuquuqda ay leeyihiin ee ah inay adeeg sax helaan, ganacsigoodiina loo fududeeyo waxyaabaha marka ay uga baahan yihiin xagga dowladda. markaan eego waajibaadka ganacsatada saaran, waa in aad si sharci ku shaqaysataan oo aad laysankii ama shatidii ganacsiga aad samaysataan, islamarkaana aad waddo sharci aad ku shaqaysataan oo adeegyada aad bixinaysaan ay noqdaan kuwo waafaqsan sharciga. shirkan ganacsatada jaadka iyo khudaarta ayaa waxaa lagaga hadlayay dhibaatooyinkii uu soo maray ganacsatada jaadka iyo khudaarta ee 10 sano ugu dambeeyay iyo dhibaatooyinkan sidii xal waara loogu heli lahaa. dhankiisana isaguna waxaa halkaasi ka hadlay maareey ku-xigeenka wakaaladda dakhliga ee dowladda deegaanka Soomaalida mudane Bashiir Xuseen oo tilmaamay: ujeeddada aan leenahay waa taa uu sheegay ah in aanu gaarno hadafkayagi deegaanka. yacni wakaaladdu aragtida ay leedahay waxa weeye 2017 tirsan taariikhda Itoobiya, inaanu isku filaano oonaan lacagahan kabida ee dowladda federaalka aan ka helan ka maaramno deegaanku dakhliga uu soo saaro uu isku maareeyo. kulankan oo saacado badan qaatay, isla markaana ay wada yeesheen ganacsatada iyo mas-uuliyiinta ugu sarreysa wakaaladda dakhliga dowladda deegaanka Soomaalida, ayaa markuu soo dhammaaday waxaan wareys la yeelanay qaar ka mid a ganacsatada khudaarta iyo jaadka ee u dhoofisa wadannada jaarka ah. waxaana hadaladoodi ka mid ahaa: kulankaygu wuxuu kugu saabsanaa sidan wakaaladda dakhliga iyo haddaan lahayn cashuur bixiyayaashii ganacsatadii ilsiga khudradda ama jaadkaba, sidii aanu maadaama nidaamkii hore naga burburay, sidee aanu u wada jaan qaadi lahayn aanu cashuurta u bixin lahayn haddaanu nahay ganacsatada, iyo hadday yihiin maamulka dakhliga. shirkaygan maanta wuxuu ku saabsanaa ama uu ka hadlayay waa sidii cashuura aanu isaga bixin lahayn iyo dhibkii dhacay 2010 ilaa 2009
inaan wixii dhacay ka wada tashanno sidii xal looga yeelan lahaa. Wadamayn waxaan wareys leeyahay waaxda xiriirka dadweynaha ee wakaaladda dakhliga dowladda deegaanka Soomaalida. Saaga waxa ay ahayd ujeeddada shirkani wada tashi ka dhaxeeya wakaaladda iyo ganacsatada oo laba isku jirtay jaadka iyo lay qudaarta kuwa dhoofiya iyo kuwa kale u qaybiya deegaanka gudihiisaba. taasoo xuquuqaha ay ku leeyihiin wakaaladda iyo waajibaadka iyaga lagu leeyahay canshuurahan aanu kaga wada hadlaynay iyo wixii sharci ee shuruucda magaranaysa ay sidii u fahansan yihiin. canshuurtu ma aha mid shaqsi jeebkiisa gashee, waa mid magaranaysa iyaga intii laga qaado iyaga oo ku soo laabantay. Kulankan ayaa noqonaya kulankii wada qaataan ganacsatada jaadka iyo khudaarta iyo wakaaladda dakhliga dowladda deegaanka Soomaalida kii 2020 intuu isbeddelka ka hana qaaday dowladda deegaanka Soomaalida. Cabdiraxmaan Buux, TV Star, magaalada Jigaa, caasimadda dowladda deegaanka Soomaalida.